سمعنا هنا أكسن ديفيس يالكسو دواد برنامج كفاقدات دات الضباطك حرومها مامو القبلة ديادة الصومالية إيا مقالة ذا مقدشو وحا كدعية سوحلستا لبب قلت ضباطن إنشان حلبان وكمد نقن دونا بارلمان كأقل كهوسي الصومالية بارلمان كاسي أو صو دورن دونا مدحويني أفرطن كمد حلبان نداسي وحي كإيمان دونان بنتلان صدن يلح كمد وحي كإيمان دونان قلمدوك صدن يسقال كمد وحي كإيمان دونان جبلان صدن يتضبط كمدة وحي كإيمان دونان هيرشابيل لحدن يسقال كمدة وحي كإيمان دونان كافر قلبيد أفرتن يتضبط كمدة وحي كإيمان دونان بيلها وقويجا الصومالية تضبط كمدة وحي كإيمان دونان بنادر تاسو كدجا يستير دقود لما بقول تضباطن يشان حلبا هذا بقاب كي هنانك الله مريسو حلست حلبا نذهسي صاد دارن دارن مدحوينها حاجة الصومالية أي شك بدن يمد مدو وكور يكسيها سيد ضد بدن أي أركان وانا arintay ku saabsan tahay barnaamijkeena faaqidada todobaadka ee maanta hanaanka doorashada xubnaha labada aqal waxa lagu soo waramayaa in musuqmaasuq badan uu ku hareereysan yahay gar ahaan soo xulista ergooyinka maamulada dalka ka jira gar ahaan deegaanada ay ka dhacayso doorashooyinka ayaa si weyn gacmaha ugu la jira hanaanka wax loo dooranayo dawladda federaalka ayaa iyana waxa lagu eedeynayaa in kamid tahay unugyada musuqmaasuqa ugu badan ka dhaxwada hanaanka doorashada رئيس وزراء الصومالية عمر عبد الرشيد أو استجو كم دس عياش مضش قرن أي الله لما يكرسج أقل كسر أو كسر قلب بنتلان قدوميها برلمان الصومالي أو سن كم دس عياش أي اسمه أطر تماي مدن أقل كهوس أو كسر هلي دجانك أو كسر جد كافر قلبه مدحتوية الصومالية وح عدد كعدة وزير كي مدحتوية مهد صلاد أو صار نقد مدن أقل كسراء أجاسميه مدحتوية على بلعد وح أو كسر قلب هيرشبيل أقل كهوس وحجين كأجاسمها مدحتوية الصادق مع العبد الكريم وحوسنا كسوق العذاب أقل كهوس. لما المشرحين تاني قوة كلب وحلقوا أذين يا إن دورش هذا يستعملين دقالة يا أود مدحتوية برلمانكا. إياه كان رئيس الوزراء حفيز كيسا. مربحين تمو حنو كجهد للدونا عبشوين كي ورك مسوق ماسوق أهل ديجان ذا دورش هذا أي كدة عيسى كإيمانية. وحنو كهر مريا مجال ذا بيدبا. مجال ذا بيدبا وحيلا لحدن يستقال كرسي أو أقل كهوس برلمانكا. ولي waxa ka socda soo xulista xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka waxaana soo baxay eedeymo badan oo la xiriira musuqmaasuq iyo ninjacleysi inay ku wareegsan yihiin oo ay ragaadinayaan qaabka soo xulista xildhibaanada gudoomiyaha gudiga doorashada ee Koonfur Galbeed Maxamed Cabdullaahi Mursal ayaa weydiiyay waxa ka jira eedaha musuqmaasuq iyo ninjacleysi ee laga soo sheegayo gobolka arimaha Falastiin ee sida loo socoto Soomaalidu way ku cusub tahay doorasho noocan oo kale ah dadkan waxa jira in ay sansifi aan u akhriyeynin xeerasha loogu talagalay inay saxiixaan maxaa code of conduct musharaxiintu ay ku ogolaanayaan haddii laga guuleystay haddii guuleystaan ay u hoggaansamaan nidaamka iyo maxaa ala si dimuqraadiga marka kulligood way saxeexeen saad la socoto foomka la saxeexay marka qof hal cod loogu raayay ama laba cod loogu raayay oo qeylinaya maqleysa oo gurinaya isaga isgurinaya ila xoggaala ayaa VOA u sheegay in xubno badan oo soo galay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qoys iyo qaraabo siyaabo badan u yihiin mas'uuliyiinta gobolka aan xusay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wiilkiisa Cabdiqaadir Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aqalka hoose soo galay gudoomiyaha gudiga doorashada ayaa weydiiyay sida qofku u dareemi karo kalsooni iyo cadaalad hadii uu la loolamayo wiilka uu dhalay madaxweynaha ama xaaska gudoomiyaha marka uu horeeyso horta wiilka madaxweynaha horey waxa uu ahaa madaxweynaha intuu soo noqonay kor baxdhaan oo ahaa qofkan muwaadin waa xaq uu leeyahay inuu xil qabto kama reebayso waxaan u maleynaa kursigaasna inuusan hadda wax dood ah uusan ka jirin laakiin inta qaylinayso xiriir lama laha arrimahaas oo kale waa dad ku qanci waayey in natiijada looga badiyey bes ma aha wax la xiriiro arrimaha hadda aad sheegayso iyo conflict of interest ma aha an asiga laftirkaaga gudoomiye gudiga doorashada ta waxaa la sheegay in xaaskaaga ay ka mid ahayd musharaxiintii xildhibaannimada ku guuleystay qofka la tartamaya ah ma qancinaysa taas arrimahaas waa waxyaabo la sheego oo social media wax kasta iyo dacaayado la sheegsheego waay waxaan ku cadeynayaa
in doorashadaas aysan xiriir lahayn arrimahaas oo kale oo dad muwaadiniin ah oo meel kasta waxaa laga yaabaa in sabab loo yeelayo qof kasta oo soo baxaba. Ma jirtaa xaaskaagu inay tahay xildhibaano soo baxday oo baarlamaanka Soomaaliya soo gelisay Koonfur Galbeed ka timid? Ma jirto arrintayda. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa ka socda doorashada xubnaha aqalka hoose, waxaana laga soo sheegayaa musuqmaasuq iyo ninjacaylaysi, iyo in mararka qaar la isticmaalayo awoodda maamulka halkaasi ka taliya. Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlaysa wariyaheena Qadar Maxamuud Xareed ayaa Nairobi nooga soo diray. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa bartamihii bishii tobnaad ee lasoo dhaafay soo doortay xubnaha maamulka Jubbaland u matalaya aqalka sare ee federaalka, kuwaasoo ka koobnaa 8 xubnood. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa soo baxayay cabashooyinka ay siyaasiyiinta iyo beelaha deegaanka ay ka muujinayeen qaabka ay u dhacday doorashada aqalka sare ee qaybta Jubbaland. Haddaba sidee lagu soo xulay xubnihii musharaxiinta ee ka qayb galay doorashadii aqalka sare ee xubnaha doonaya in Jubbaland ay u matalaan aqalka sare ee federaalka? Su'aashaasi waxaan weydiiyey Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waxaan u soo xulay ka dadka ay waxaa horta galaan galuulay ama sharci uu siinaa madaxweynaha rag iyo haween oo wuxuu soo xulay loo qaateen reer Jubbaland oo iskiri Jubbaland way ku mateli karaan aqalka sare ee Jubbaland federaalka way u mateli karaan. Kadibna wuxuu u soo gudbiyey guddihii doorashooyinka shaqada ku lahaa heer federaal iyo heer state ba. Marka way kasoo dhaadhacday hadda baarlamaanka la keenay. Marka insha allah oo sidaasaa lagu soo xulay haddana waxay taagan tahay codkii lagu kala saari lahaa waa insha allah sidaasaa lagu soo xulay oo rag iyo haween ba aqoontooda iyo waayaragnimadooda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa dhaliilsan qaabkii loo maray soo xulista iyo qaybsiga xubnaha aqalka sare. Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta arrintaasi dhaliilsan. Taariikhdu maalinba baal bay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay gaadhay inay yeelato golo sare. Golihii sare waxaa lagu qaybiyey deegaan sida la sheegay, haddana waxaa loo qaybiyey 4.5 nidaam ah ayuu u qaybsan yahay moodaa ma caddo sida saxda ah ee golaha sare u yaallo. Walidaa aniga ka cabdalahaan anoo ah shaqsi Soomaali, inaan jeclaa in lagu qaybiyo gobol 18 gobol la siiyo 3-3 kabacdina gobolka kasta la siiyo. Dadka dooda qaba way badan yihiin, khaasatan waxaaba dood qaba hadda meeshaan fadhino gobolka Banaadir dood bay qabaan, waxba lama siininba golaha sare. Waxaa cabanaya galmudug dad baa cabanaya. Waxaan u maleeyaa hadda waxaa la soo dhisay Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sad afartaas maamul ee la soo dhisan haddaba sida loo soo gudbiyey cabashaha laga qabaan hadlay ka hadlayaa. Khaasatan waxaan baari doonaa jubbooyinka, si guudna waxaan uga hadlayaa shacabka Soomaaliyeed iyo qabaailka Soomaaliyeed waxay tabanayaan. Horta 4.5 nidaamka lagu qaybiyo golaha sare waa gole aan si sax ah looma qaybinin. Dadka nidaamki wax lagu qaybinaya baarlamaanka lagu qaybinaya 4.5 waa qof kasta waxbuu helaya. Kan 24 qofood waa. Waxaad ogtahay ustaad oogay 24 qofood te Soomaali oo 4.5 loo qaybiyey ma laga yaabo in si egwatiya wax loo wada helo. Haddana waxaa la rabay in uun la isqanciyo, waayo hanada dowladeena waxay isaga badan tahay uun dad jeclaysi iyo eex iyo waxaas iska jiro. Ninkii kursigaas sare iyo dowladdaas sare xubnaha sare loogu jiro dee wixiisa wa helaa, ninkii aan loogu jirina dee wax badan ma helo. Waxaad moodaa nidaamkii saxda ahaa in laga leexday. Suldaan Maxamed Yuusuf Abayle waxa uu ka mid yahay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanada Jubbooyinka ee ka cabanaya inaanan laga qayb gelinin kuraasta aqalka sare ee qaybta Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay inay xaq u lahaayeen. Jubbaland abasohan u jeedanaynaa aqalka sare. Aqalka sare hal himin kama helin, sababtoo ah Jubbooyinka waa deganahay 780 tuulo ayaan deganahay oo diiwaankeeda aan hayo. Qof kasta muslim, qof kasta Soomaali aan tusi karo, Kismaayo intaan ka deganahay, Jamaal intaan ka deganahay, Jilib intaan ka deganahay, Buule intaan ka deganahay, Saako intaan ka deganahay, Bardheer intaan ka deganahay, gobolada Gedo Luuq ilaa iyo Doolow meelaha aan ka deganahay, dadku waan geyn karaa, i tus i taabsiya u geyn karaa. Kama helin aqalka sare hal qof, sababtoo ah Soomaaliya iyadoo xaqiraadan joojinin
horumar ma gaareysa sababtoo ah anaga ilaah baan aaminsanahay dad jiro ayaanahay u halgamay jiritaanka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta iyo xubnaha guddiga doorashada qaybta Jubaland oo aan wax ka weydiiyay cabashada laga muujinayo qaabkii ay u dhacday doorashadii aqalka sare ee qaybta Jubaland ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arintaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal wali si faahfaahsan ugama aysan hadlin cabashooyinka ka dhashay doorashada aqalka sare ee maamul goboleedyada dalka ka dhacday. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi. Maamulka Hirshabeelle oo dhawaan uu la magacaabay ayaa isna laga soo sheegayaa dhibaatooyin la xiriira musuqmaasuq iyo ninjacleysi. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Hirshabeelle, Sake Cabdi Xaraare, ayaa weydiiyey waxyaabaha ka jira eedaha ay soo jeedinayaan dadka qaar iyo wararka ka soo baxaya qaabka Hirshabeelle xil dhibaanada loogu dooranayo. Tan kale ee ah in ay ku soo baxeen musharaxiin madaxtooyada ku dhadhow waa iyada lafteeda waa un mala awaal. Hadii la tartamo waa la kala guuleysan lahaa. Siyaasiyiintuna waa kala culus yihiin oo guushuna qof unbay raaci lahayd. Lama dhihi karo madaxtooyada shaqo ku lahayd, haddii xataa ay kusoo baxeen maaha wax madaxtooyada shaqo ku lahayd, waxay ahayd tartan si cadaalada loo galay. Saki gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa xubno ku sugan magaalada Jowhar oo u tartamaya xildhibaanimada iyo dad kaleba waxay sheegeen in dhawaan markii uu tagay Muqdisho uu kulan la yeeshay madaxtar sare oo dowladda ah maadaama ay loolamayaan xubno ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya. Mar aan gudoomiyaha weydiiyey safarkiisii Muqdisho iyo loolanka madaxtooyada ugu jirta inay xaqiiqsadaan kuraasta musharaxiintooda, waxa uu yiri: ujeedka socodkayga dhawaan ee iigu dambeeyay Muqdisho wuxuu ahaa mid gaar ah, ma ahayn mid shaqo, wuxuu ahaa arrin efemil oo si maaragtay degdeg aan Muqdisho ku gaaray oo saacado kaliya aan joogay, marka ma ahayn safar shaqo ma ahayn. Magaalada Cadaado ayaa iyana ka mid a meelaha qiimaha ama sicirka musuqmaasuqu uu gaaray heer aad u sarreeya, taasina waxay qalqal gelisay ammaanka iyo hanaan socodka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Musharaxiinta u taagan xildhibaanimada qaar ayaa sheegay in loo hanjabay, qaar waa la xiray, nabadoonna beelaha qaarkoodna si kooban ayaa loo xanibay, waxaana dibudhac kooban uu ku yimid waqtigii doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa V O A da uga waramay wuxuuna yiri: hadda annaga wax musuqmaasuqa ma ogin. Annaga ergooyinka waxaa soo xulay seexayaasha 135 ku jira waxay la soo tashtay nabadoonnada. Ergooyinkaasaan diiwaan gelinay, waa soo qaadnay, waa keenay. Musharaxiintana ergooyinkaasaa doorna. Marka wax musuqmaasuqa hadda annaga aan ognahay ma jiraan. Waxyaabaha sida gaarkaa gudoomiye farta loogu godaayo waxaa kamid a in tusaale ahaan qaar kamid a beelaha nabadoonnadoodii magaalada lagu waayay in musharaxiinta qaar la xiray, in taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka asluubta labaduba ay u joogaan Cadaado, in walaalahood ay xil dhibaano ka dhigaan ayna noqdeen, taas miyaanay ahayn musuqmaasuq? Wallaahi musuqmaasuq dadkan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin waaye, qofka walaalkiis waa isoo sharci karaa, taas ma dhihi karno waxa waaye waa musuqmaasuq. Arrintaas aad sheegeydana dee dabcan saraakiil sarsare waaye inay shaqo yimaadeen laga yaaba, laakiin annaga musharaxiinta looguma jiraan. Magaalada Cadaado waxaa ku sugan taliyaha ciidamada asluubta Bashiir Maxamed Jaamac oo walaalkiis Qaasim Maxamed Jaamac oo u tartamay aqalka hoose. Marar badan oo V O A isku dayday inay hesho Jeneraal Bashiir waa ay inoo suurageli weysay. Qaasim Maxamed Jaamac ayaa markii dambe kusoo baxay xildhibaanimada aqalka hoose, waxaanay dad badani tuhmayaan in ololaha walaalkii uu jooga Cadaado Jeneraal Bashiir. Taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa isla waqtigaasiba ku sugnaa magaalada Cadaado, sidoo kalena waxaa kursiga beeshiisa u tartamayay walaalkii Cabduqaadir Gaafo Maxamuud oo isna ku guuleystay kursiga xildhibaanimada isjijiid dheer kadib. Jeneraal Gaafo ayaan kula xiriiray qadka telefoonka magaalada Cadaado, waxaana weydiiyey sababta uu u jooga Cadaado, haddii ay xiriir la leedahay tartanka walaalkii uu ugu jiro kursiga xildhibaanimada beeshiisa, iyo weliba eedaha ku aadan inuu u ololeynayo walaalkii. Walaal arrinkaas waxaa maleynaya Falastiin arrin khalad waaye, maaga kale lama rabo. Waxaan jir in lasu sheego aniga tabiicna wasiirada Soomaaliyeed aan ahay, dadka doorashada ku jira aniga intarashaada kumaltiya aniga iyo dowladda Soomaaliyeed inta waa ka wada hadalnay. Waxaan dani kara kartaa haddaa waxaa furinayo xamaranka ka furinayo loon Cadaado. Marka waxaas waa dad iska waramaa iska sheekeynaya waaye in aniga hawshiisi ka adagaan ahay in Soomaali sirdada taanahay. waxaad codsan kartaa oo wareysan kartaa dadka musharaxiinta sida sidabeena usu dhaqantay. Hambogobol ha joogaano
amba joogana magaalada madaxda dhanka kale Puntland ayaa iyana kamid goobaha ololaha saddexagalka ah ee musuqmaasuqa laga soo wariinayo waxana sidoo kale qaabka soo xulista xilibanada iyo murankeeda uu saameeyay amaanka magaalada Garoowe gudoomiyaha gudiga doorashada Puntland Khalif oo Cali ayaa ugu horeen weydiiyay eedaha musuqmaasuqa ee laga soo sheegayo hanaanka soo xulista xilibanada aqalka hoose walaal haddeer arintaa aad sheegaysid hadda adaa iigu hor xaqiiqada markaan ka hadlo annagu nidaam baanu leenahay habraac baa jira qaab marka hore waxaanu la xiriiraa 135 dhaqameed inta kaga aadan Puntland iyagaasa iyagoo lasoo tashanaya odayaasha kale sida nabadoonnada ah noo soo gudbiyay ergada ergadaas waxyaalaanu ka eegnaa shuruudo ah kabacdina haddaanu ku qanacno ergadaasi tii loo baahnaa inay tahay waanu gudbinaa waa aproof garaynaa ergadaasi hadday noqoto mid saxanna ergadu iyagaa doorta cidda noqonaysa xildhibaanka marka annaga shaqada iyo ma aha ma hebel buu ku xiran yahay iyo hebel buu la shaqaynayaa iyo hebel buu dooran doonaa midna wax annaga naqusaya maaha shaqada iyadu waa inay arrintaasi doorashadaasi si hufan u dhacdo Cali Ismaaciil Cabdigiir waa siyaasi ruucada ah kana mid ahaa aasaasayaashii Puntland waxaa Cali filan waa ku noqotay inuu waayo kursigii xildhibaanimada beeshiisa oo looga adkaaday Giir oo isaga lagaga badiyay tartanka xildhibaanimada ayaa eeda dusha ka saaray madaxweynaha Puntland inkastoo aysan VO eedu xaqiijin karin. Afar bilood oo kamid ah ayaa kursiga musharax u ahaa beesha anigu waxaan ka tirsanahay isiisay. Dowladduna aqbashay. Afar bilood oo kamid ah waana difaac la qaano dadka hadda wariyayaasha way yaqaaniin aasaasiyaashii Puntland baan ahay. Nin soo shaqeeyay waaye arag u ahmaanaa siyaasadda iyo maamulkaba. Dadku way ogolaadeen, reerku way ogolaaday. qof kala lay gulo qoray oo ah inuu matal meesha u fariisto intaas oo bilood uu la qoray talaabina kursiga isaga baa la siiyay dadnimu waxa weeye waxa laga shaqeynayaa macal dawladda sare mid kasta oo madax ay qof u rabo inuu soo baxo ayaa laga shaqeynayaa dawladda Puntland baan ugu miisaan weyn dadka ay rabto qaar waxa jira hadda la sheegayo la leeyahay waraaqihii doorashada loo diiday oo dawladdu tiri hebel iyo hebel ma soo gali karaan doorashadan ayaa marka laga soo taga saameynta ay doonayaan siyaasiyiintu in ay ku yeeshaan waxa iyana jirta ganacsato dhaqaale buuran haysata oo doonaya inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar badan oo ka midana waa ay ku guuleysteen dadka qaar ayaa u arka ganacsatadan kuwa doonaya in awooddooda dhaqaale kastakow ay yeeshaan awood siyaasadeed oo ay ku gorgortamaan amaba ay ku helaan difaac ama xasaanad xawaaladaha magaalooyinka Jowhar, Cadaade iyo Garoowe ayaa la sheegayaa in culays xagga lacagaha kaashka ama cadaanka uu soo wajahay. Haddaba sidee bulshadu u aragtaa waxa socda? Maxayse adeegayaasha bulshadu ku qiimeynayaan hanaanka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee hadda socota iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashada madaxtinimada Soomaaliya? Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa hay'adda Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayaa ka waramaya wararka ay ka helayaan goobaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ay ka socoto horta doorashinkan markii sideed lagu wareejiyay inay dhisaan oo sidoo kale ay dhisaan doorashadan markaasii horta gacanta ka baxday waa barnaamij runtii dee un wixii laga filan karay dad u tashada dad baa rag baaliya ka tashada wixii laga filan karay wayna sameeyeen sababtoo waa musharaxiin nimanku waa musharaxiin qaar aqalka sare rabaan qaar aqalka hoose rabaan ra-iisul wasaaraha oo kale samad buu noqday jawaari aqalka hoose u galay Sharif Xasan iyo maxaaliyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa musharaxiin madaxweyne marka dee nin kursiga raba haddii la yara ka tagay dee wuu tashan waana ka tashadaan sidaa meel uga shaqaystan falastiin ay barnaamijkan qofkii ka fishay inuu barnaamij xalaal u ekaado qofkaas wuxuu ahaa qof gudco ku gudahaya oo mugdi ku socda ergooyinka iyo wuxuu dhan waa wada maqaarsaar qof baa rabo meesha kursiga inuu fariisto oo la rabo inuu xildhibaan noqdo qofkaas marka wax kasta oo u sahlaaya baa la sameynaya oo la sameynaya ergada ama asigoo soo xusho ama loo soo xulo ergadii meesha loo geeyay ergadii afartan iyo shan afartan iyo lix afartan todoba waa arkaysa rag kusoo wada baxaya oo dowladdu oo shaqeeya ama maaragtay lamida ama dad la wato oo gobolada kala duwan gobol dhaawana ma jirto gobol dhaawan ma jirto mid kasta dadka ka taliya waa tagsaday oo dejiye qaabkii lagu guuleysan lahaa iyo cuddi ood ka bixin lahayd qofkii la rabay in reebana waa la reebay ergooyinka laftigoodana dad oo ceeb qasaliina maaha lacagtii guran hayaan oo dadka ka urursanayaan
مشرحينتهم المغسلين ما هنا العكسي بشنايان ولقى قديتهم أو غطى بسهولة هاي الأكشن يعني لغو شيغانة أكشن هلغو شيغو لحاجة فرب بضرعي على الشيغية إنه يكوب حيان صحو للسحل اللي بعنا دبار لمنك وكان عبد الرشيد أو كهدلية إلها أي كأي مريان دقالهان دقالهان أرزد وعين ديها هذا كله بحق ديها دور شبه كله هاي جنة خالة هذا كبسنا يلو يدي رفتي وهذا لكن هم دبا قراص الربا وملفين من الربا دتكاس وعبد الكرتا إن ذي كان مال جليان قارك كل جود قارب كل جود إنه لفوه الربا إنه فلوان وعرف الكلام يا معيقة والعكس يستق ودبنا وكان حسين كتير اللي قامنا هاد فلوان وهذا جناية أما دت كراسو إسبانسر جري وسو مارتيسو ودرسوا كرسي يعني سواء كان بقدر سنايا أو ملك الدوان يدولها ملك العقل لقدر سنايا مركز يا ملك الدوان بقفك مارك كواس إيش هذا بقى في مقال كومبيتيف أو عارم لغو صرف تماعي أو لغو فلت تماعي مركز قفك است مارك الميس كسارة يا روح هني كر ماشوا حكاها بنكرنا ولا غير هذا تاسع أنا كانت إن كراستي إرجدي يروح كست بعيه هنا العقل أساس للسكود أربعية عبد الله محمد شروع أو كم يدرج عداياشة والرضا بالشدة ريت كأه مجال ذي مقدشو أيها شرحية حقها أي ناس هو جاري كوستافسون مسوق ماسوق كجرة جابها اللجو صاحلية حل بعنا ذا برلمانكا ورنكا أو نسوق جاري أميليها صعفة كجرة أما بدك جوجو جاي شيء يعني صور آهات يا هو محرم بدن oo qofkii dhageystay Rajabel ku ridaya ayaa ka iimaanaya waxa dhacaysa oo la leeyahay dadka goobjooga ah iyo dadka ku dhacday ay sheegayaan in laaluush farabadan uu jiro oo codkii la iibsanayo waxa la sheegayaa in faragelin badan oo laba dhinac inay jirto oo mid dadka maamulaya doorashada ay waliba maamulada qaabilsan ay ugu badan yihiin iyo mid kale oo dibadda ka imaanaysa oo Soomaalida banaanka uga imaanaysa inay jiraan waxa kale oo jira oo dadkii muxuu aha ma taqaana ergada ahay yimid iyagii lacag iyo maaragtay aan qofkii ku dooranaynin maxaa uu qofkaani qaban karaa muxuu yaqaanaa muxuu soo kordhin karaa waa qof noocee aan lagu dooranaynin ee lagu dooranayo lacag iyo qabyaalad مشرحين تحلبان ماذا أطر تمايا أي بوح لا في مغالوين كأي دورشادو كرع عيسو يولي بددك أو أولينا سيدو كلانا دقالة فربضان أي كوقل قولي مغالوين كاسي ميلها قار أي دورشادو أي كرع عيسو أي لشيقي إن قصارا نفيد أي كرشين واكن شروع أو أهرين تاسي إيغيا دين با يميد ميلة دورا دادة بالغو ديري ونفتو دي كواي qofkii qof dilanaade ayad quraanka ay waatay ahayd ee dadka oo dhan inuu dilay way ka dhigan tahay marka taasta aan ku darayaa waxa kale oo aan ku dari lahaa meelaha lacagaha faraha badan lagu bixinayo dad baahi iyo biyal aan iyo cudur la jiifa oo aan haysanin adeegii ay u baahan lahaayeen marka qofka dadkaas baahan hortooda lacag cod ku gadanaya berito waxaa ma taqaanaa inuu markuu ka fogaado oo magaalada caasimadda ay imaado oo xil dhibaan noqdo inuu dadkaasi wuxuu qabanayo ila ma aha Burhaan Axmed Daahir waa wariye ku sugan magaalada Garoowe isla markaana si dhow ula socda wararka sheegaya in musuqmaasuq uu hareeray hanaanka doorashada Puntland waxa uu ka waramayaa noocyada musuqmaasuq jira iyo doorka ay siyaasiyiintu ku leeyihiin waxa weyn fursiri loolanka hadda socda waa mid wajiye badan weeye wana farabadan yahay faragelintiisuna aad bay maareysay oo aragtidaysay nidaamkii doorashada ee hadda socday waxa markaa halkan ku loolamaya oo xildhibaanadii aqalka sare waa dhamaatay kiyaga koosada socda aad uga dhex muuqda musharaxiinta kala duwan halu sii maareysay xukuumadda hadda federaalka oo hadda jirta ma aha noqoto madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha xartiisa maartay isbahaysigooda musharaxiin kale oo maaragtay iyaguna hadda danaynaya xilka madaxtinimada Soomaaliya xukuumadda hadda Puntland ay jirta xubno kale oo iyaguna maaragtay si madax banaan u doonaya inay helaan xulafo koox adigu xildhibaanada hadhow ay ku gorgortami karaan oo marka cidda isleeyihiin fursad bay haysataa
هذا يقول برتان خلينا يقول قرنا ما وزيرها كهلان أما ما ركتي دنا كلام سياسة مركا لولن كأد وهم أخذا أم أخذا وهو ما ركتي عرقلت جري ما ركتي حالة دي كرسوني دي نظام سعودي مدح فناني دي دور الشدة يحاولي يجيك دور الشدة سيدو كلام وصلت وصل وحويا أو هذا مقتول فرجين سياسي لولن كاسو كاني وأخيمو نبت جليو وآد وقد حمقه هذا الجروة هي مدرشة هي كسعة الدورة الشدو برهان أيام ويدية بل إنه شرحات كبحية دانها اللي قال لي حي صوح لستح اللي بان نظر بارلمان كبنت لان أمت تلايا بارلمان كفدرالك إيه كياني فرق لنتا وحاجة الحل اللي بانو إيه وزيرو إلا هير فدرالة إيه كوا هير هير قبلة باكرة إيه ضد حد الدولة هنا شاسة طوقعان لك عليك وزيرو حاجة مدحوينها ay chaalahayeen iyo xil dibaano hadda dib u soo galay tartanka waa guuleysteen qaar koodna maartay way xareen sidoo kale wasaaraha rasmiga ah ee badiisa ayaa jira oo dawladda federaalka xaqiisa ay saabahayeen qaar kood maartay wax weyn sidoo kale waa ay soo baxeen xil dibaanada way heleen qaar waxa jira laga adkaaday ba jira waxa jira maartay dawladda Puntland oo kale madaxweynaha rag waxa jira golaha wasiiradiisa ka tirsanaa يقار حل دبان ندي سكتر سنة أو يلغت بعض الدول هنا إمارة ترتمان واحد جرا مدحونا فرور لنتي سو جرو ودجن أو هل كان شيء أو سياسة دبنا سامين بدل كله أو هذا أنا مفهوم مشرح أصله هو مشرح مركا لنتي سو حدونا إمارة حل دبان ندا كاركود توس وتعجيري أو دكتي كاركود وكحلي إمارة مركي مشرحين ك أو مشرح يسوي تعجيس سنة سعيين oo ay soo hata ay ku guuleysan waayeen in ay musharax laga qabto waraaqii musharaxnimada laga qabto in ay ku eedeeyeen oo yiraahdeen maareeyay madaxweyne Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa iyo ismadii beesha iyo iskaashaday iyo ayaan maareeyay naga hor istaagay inaynu tartanno oo xuquuqdii aan tartan ku ahayn waana la kareebay marka tartan adag baa socda su'aasha ugu weyn ee dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah madaxweynaha sidee ayay dooran doonaan xilibanada xaaladahan kala duwan ku soo baxay dowlad sidee ah ayay Soomaaliya u horseedi doonaan waa kan Cabdirashid Qaliif sida muqotay tiyamka arada jooga waxay rabaan inay ay soo noqdaan ay ku cusulaan rabaan marka deen in la fiiriyo weeye in dadkii meesha hadda jeeday oo baashana salaxay si fiican uga faraqabsaday inay ku soo noqdaan iyo kuwan rabo inay la dambiyaan oo tirada badan oo isbarbaryacaya marka jooga oo هذا هو رواينا هلان كعنتنا كل شيء رقابين تلا سوي هذا قوة لان رواينا يكون أشجان أما وقلنا هذين دونا لابد أن أخذ الكرن دونا حتى الدورشة اللي إني سوى يهمني كدورشة اللي ما هم دورشة من ما هم ما كلين سوى سوى دم يستربان لو بقول دوات جنب شو اللي وانا خلف خصوصا إيو كنت من أفرت أقل خصوصا ما كلين سكر سوى دكتي سوى لان دونا عدي ما كان سكر إيو عدي ما كان سكر هين وعشان هذا الكسب بحياة دير اللي جيده كنت من ذوق سوى دورشة ما هني عبد الله الشروع ayaa qaba in inkastoo dhibaato badan oo musuqmaasuq keenay haddana in rajo ay wali sugayaan hadoo weeyte markii ay madaxweynaha dooranayaan waxay dooranayaan qof sidoodo kala ah oo aan xariis u haynin dadka oo dhan oo Soomaaliyeed oo markaa ka fikiray lacagtii uu bixiyay sidii uu ku soo cishan lahaa 4 sano soo socota marka يعني رجب بذن كام وقت إلهي وحكينا يو حقي صن حريص الله جم قوسته لكن يعني وحويان ما دوران دوران قف ضد كان دبعت هذا هاي ستة إنه كسر ديار أو سو جذي أو أجم حوا منطقة أنا وقضي أو وقت بذن قلنا إنه صار سعر يعني هني هجداسي مطبو لكن إلهي حقي سوي كسوكتو ده hanaanka lagu soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ahaa mid markii si hore loogu talagalay inuu noqdo mid sugnaanta iyo cadaaladda kaga horeeya nidaamkii hore waxana hoggaamiyashii saxiixay ay sheegeen in maadaama la waayay doorasho qof iyo cod ah uu hanaanka noqonayo kan ku soo xiga xagga kalsoonida iyo waliba sugnaanta waxayse dad badan hadda ay arkaan in qaafkan uu yahay mid gacanta loo galiyay mas'uuliyiin iyaga laftooda damac siyaasadeed leh oo kubadda u laalaya hadba meeshii ay danahooda ka arkaan taana waxa marqaati u ah in inta badan ama dhamaanba saxiixayaasha heshiiska madasha ee hanaanka doorashada lagu go'aamiyay ay aman yihiin musharaxiin madaxtinimada u taagan qaarna ay soo galeen labada aqal qaarna ay taageerayaan musharaxiin la olaga
inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhegaystayaal barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo toddobaadkan aanu ku eegaynay warbixinada kala duwan ee ka soo baxaya soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Tan iyo intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena dhegaystayaal nabadgelyo.